فيلم كان وحسو ساري صوم أكشن فيلمز. وينكو سلامي مستر غالد؟ وانكا قاضي هل كان محد يقبل من سينا؟ ورنيه وعديك وادلو سعطا عنيك وحان كاربو ايه محد اسلام يرمير نيسا تاسيو ميدو كسور تقلين محاكلو هيسانا صاحب وحا ايه سورة قلين عنيك مجران واي واد اوكتا وعان يستال عقاد وفرابادا وحان كووة دانا واقن عسي مركا دانتا دانا فيرستو ايه كووة ناكسن ani gidintee duwan garanaya adiga dinteedana dii sheegto lama baahan marka waxa kuuran ganacsigaasina iska ilowdo waayo waa waxan ku suurtagalayna adiga saaxiib adiga maskaxda ma laadahay aniga muhiimadeedu waa in dhulkaas la ogaliyo mi faantay waxan jeclaan lahaa arimaha aan diyaar u ahayn ka hadalkooda in aanan marno waqtiga luminin saaxiib ukaadi lacagta aan ku sheegay xitaa lab jibaar ayaan kaaga dhigayaa dhulkaas ugu soo wareeji 200,000 ayaan ku ogolaay waa difaanta Soomaay go'aankii go'sidan hore kugu sheegay أنا أقول لك إيه بما أحن مي فانتينا أنا أقول أنك وين روك سنة صاحب مي فانتي شكت آد وبلارن أيان روائن هالكاس كفرم وحكو نكسا واحد لذا أنا كحساب تنطو أوكي هادي سيدا ستاي ودك الأيان رادينا يا أن روك سكو هاد وان بحيا مركل ناس كدين هلا سوكلتنا دي بلمسو horta waani salaame ku soo dhawaada xarunta eedinka dambi baarista run ahaantii dalkeena waxa uu leeyahay qeyraad aad u farabad waxaana jira dawlado shisheeye oo doonaya inay macdanta kala baxaan dalkaanya waxa soo dhan waxa tii dadka ka hortagelaa waxaana la doonayaa in dalkeena ay dadkeena si fiican ugu shaqeeyaan hadana waxaanu bilaaban doonaa howlgal cusub taasoo aynu ku doonayna inaan ku cilibtirno cid walba dalkaanya caqabad ku ah waxaana dhawaan bilaaban doonaa howlahaas annagoo ah eedinka dambi baarista ayay dawladda aynu xil saartay arrinkaas hadda dhamaantii sida warbixinta igu soo gaartay waxa tiinad aad u firfircoon aan waxaad qayb ka tihiin howlgalkan yaa cusub horta ninkan aad arkaysaan magaciisu waa Qaalid waa nin ganacsada dawladda iyo shacabkana agteedu waxa uu isaga dhigaa nin wanaagsan balse howlihiisa kale ayaa burcadnimo waxaana uu la shaqeeyaa dawladda shisheeye oo dalka carqalad ku haya waana mid ka mid ah dadka ugu horreeya la doonayo in wax laga qabto isla markaana la cirib tiro waa difaanteeraan filaa dhalinyaro waxaa kaloo jirta warbixin sheegaysa in isaga iyo koox kaloo la socota ay doonayaan inay la baxaan dheemaanka ku jira gobollada qaar ee dalka ninkan kale aad arkaysaan magaciisu waa Daadir isna waa ganacsade kale waxaa sidoo kale u furan iskool beesala aana oo caruurta dadka danta yar ay geystaan shacabka xagoodna sidaas ayuu sharaf uga leeyahay balse waxa ina soo gaartay in halkaas uu ku iibiyo daraagis kala duwan isla markaana halka ay ku fasahadeen dhalinyaro fara badan mana jirta ilaa hadda cid ka hortagta arrinka kaliya haddii warbixintaas idin haysaan maxaad mar hore gacan ugu soo dhigi weyseen gacanta lagu ma dhigi karo cadeena loo baahan yahay mana sameey karo inaan toos u weeranno marka idinka ayaa leen karaba inaad dabagal ku sameysaan raggaas tahliil iyo samir idinka waxaa dabagal ku sameynaysaan ninka la yiraahdo Qaalid wixii warbixina aad heshiin ay soo gudbiyo yaa nabi ilaahay adigana daadiraadka ag dhawaanaysa adiga ayay ku jirtaa sidii aad ku soo jeedan lahayd waxaan la rabaa ninkaas inuu ku aamino aad qalbigiisa degtid hana ilaawi inaad tahay gabar askariyada waa difaantaan fila tali waxba ka cabsan waxaan ku ballan qaadayaa hawsha sida u dhaqsiya badan inaan ku gabagabeeyo hayalla badiina wax su'aala tali mid buu ku darsan karaa ka daadira markay nabiila hawsha ka qabaneyso soo lagama yaabo inuu fahmo oo dib u geysto arayaal aan baahan inaan ka fikirno guul darada kaliya guusha qaalid hadii aan anaga cadeyn karno meeshii ma ku toogan karnaa tali macquul maaha sababtoo ah ninkaas dadka agtooda waxa uu ku leeyahay qiimo aad u weyn annagoo maxkamad saarna xabad dhibaato uma geysan karno noor waxaas keena dambeysa xilligii iskoolka waxaad ahayd shaqsi farxad badan run ahaantii maxaa dhacay hadda farxaddii kama muuqatay haa runtii waqtigu wuu isbedelay
أي ما حد عن ولي كم فكرين مي عرنتي متبذن أيك سوريجتي ولي ميس كيف وجنيسه ما قانو حان كلها أنا ما أصيد الأيام بعبسك قبانيك أنا كم قانو مربطك هيسو وأودي تنتهى إن جعل وذاقنو نبيلو وحان ربع إن شيك كاج شيكيو oo qisada jacayl miya ila wadaageysa oo waxa hartaa miya inay dhahdo aniga qof ayaan jecelahay okay dib ma lahan waan dhageysanayaa ila wadaag waxay ahayd 2019kii bishii u dambeysay December way soo wacday waxna ay igu dhahday waxaan rabaa inaan kula kulmo aniga aad ayaan u farxay sababtoo ah muddo ayaan daba socday oo aan rabay inaan jecel wadaag noqono sida hadda aad adiga u rabtid inaan nolosh ila wadaagto waana kulanay filim walaal inay soo weeyst wiliibey dhisti la kulan runti aad iyo aad fiican tahay waxa walba waxaan jeenaa sidaad u rubsinay u dhahan noor najmaaniga waxaan ku daba socday muddo sanad ku dhow oo aan rabay inaan noqdo qof qalbigaada degan oo jacaylkaaga ah waana dareem kartaa shakhsi intaas ku daba socod inuu yahay shakhsi sidaaba ku jecel aysan dheedhelka ahayn ma aqaan aniga runtii waan dareem waa dhibkaaga waan dareem waa jacaylka ay qabto waa sidan hore kuugu sheegaanay haddii korayaan qof jeclaade waana waay waxaan aaminsanahay mar walba inaan jacaylku dareensanayo aniga waan fahmi karaa dhibkaaga laakiin nolosha maana shakhsi hore ku dhaawac dartiis inaad u burburiso waayo qofka haddii uu ku dhaawac hal mar ayuu kaa guulaystay balse asiga daraaddiis haddii aad jecelodaan iskaraafta loo mar ayuu kaa guulaystay marka qofkii ku dhaawacmiya loo mar guusha siinaysaa anigoo sidaas oog runtii ayaan haddana bedeli waayo go'aankayga laakiin hadda waxaan diyaar u ahay inaan go'aankayga bedelo weliba adiga darta najm waxaa kaa balqaadayaa inaad dilowdo murugadaadii hore waxaa kaa balqaadaya inaan ku siiyo jecel far badan iyo naxariis waxaan kaa balqaadayaa farxad aan dhammaan weligiina uu ku ilaashan doonaa mar la ii ogolow inaan qalbigaada dugo noor markaa kusoo wacayay ba go'aankayga waa bedelay qalbigaygana adiga ayaa ku hubeeyey waa ku baryaa khiyaanayga ilaali sii kale nafta ayaan ku dhaafsiinayaa naftida waxay noqotay mid xil walba kuu baahan sidii biyaha ugu baahan tahay oo kale marka sideen uga fikiraa inaan dhaawac ku geysto aad ayaad uhadal macaan tahay waxaanu rajaynayaa inaad noqoto jecelkii nafteeda ku aminaysa muddo fara badan aad iyo aad u naxariis badan tahay adigana waxaan rajaynayaa inaad noqoto dhakhtaradii qalbigayga waa mahadsan tahay firi horta jaamacadda dhammays muddo ahayd maxaasa baratay waxay ahayd city university AT ayaan ka bartay okay maxaa hadda shaqa aad qabataa waxaan dhawaan ku biiray ciidamada dambaarista oo aan u qaabilsanay dhan kombiyuutarka xoogaa hawshaas oo u muuqato mid halis gelin karta nafsadaada dib ma lahan wax iga halaabaa ma jiraan ilaahay talan saarta niyaddaada khayr u sheega caliye balse sheekada intaas kuma aysan ekaanin kulankeena kadib ma jirin wax taleefan ee ii soo dirtay waan way ayadoo idil aad ayaan u murugooday xilli walbana waan wacay xilli walbana waxaan raadinayay sababta iiga fogaatay waan wacay mana aysan jirin cid iga qabanaysay runtii walwal aad weyn ayaan dareemay keliya waxaan ka fikiray qaladka iyo sababta ay ii cidlaysay markii aan daala ayaa maalin duur aniga oo soo kacay oo wejiga dhaqnaa waxaa cod fariin ah nambar aan aqoon igu soo diray whatsappka codkayga igraan luqmaalmahan dhow waxaan raadinayaa si aan wax kuugu sheegi lahaa aniga waxaa ii soo laabtay qofkii aan dartiis kaaga fogaan jiray waana awoodi waa inaa hadalka diido sidaas darteed waan ogolaaday kadibna sidaasiiba ayaanba isku guursanay marka iskii aafiya booday nasiib u ahan markaasna waxay ugu noqotay arrin lama filaan ah
وان اسكيلو بايدو ايدل وحانا قوان قار مرد مينا نقف جعيلة وذاكن اوكي سيداس درادت ايا انا ايقفو قاني ساميا ومعقول أنا نولوش شيدا هور أمي سلاهين قصة جعيل أمروغا له سيدا هذا أوكالي بلسي هادا أي يلا نيسا أغو وانا كحوم هاي هادي أن كوسور بادو أما ديك بغاني ساني وليقي أذي كور شخص جعيل أمي قادن مركز سيدين أغو فكرة شخص أغو ريان جعلا ذينا نداوعو رونتي دوني ذا مربوج أي يلا نيسا شالكم فكرة نجمة كدبا يا روح جعلا نيسا ماانتن أذيك أي نولوشيدا كسو بيري أغو نور inaan ku cilleen doonin marnaba adinkana gabdhiina dambi baarista noloshiina sida ay risk u tahay ayaad raga masaakiinta aniga oo kalaana aad qalbigooda mar walba risk u gelinaysaan noor naga daa wixii hor iskii loo soo kuma dhihin soo istaag ina keen noor haddu xarawa nolosheena inaan ka dhigano mid aad u wanaagsan oo arin wanaagsan talaafkaaga dhacayo oo tali hay soo wacay ha tali برت سومهن اوكي واني مانيا نبيل هادي امد كويديو مو حارتا سيدا اينا ايقا مشغول سنة تمر البو مايا وقت بو اوك بدن وحارة واينا نحقا لا هادو كعالية هلو هلو وانتو نبيل ومين مخشع رقي ويكو مغدان سو مع صاحب هاوي اي مغدان اوكي دينجنان موجي يسن كاشركين هول قلوحان دادر اي خالد انيقا واحد كالوني اذا كان مغلا يا مجرين كليا واحد اذا كان مغلا واحد طاي اينا اطلاغان اذو تنيم دوان جو جني نيكا نشيسكي سوحي اي حيران طاي لولكاس اينا اووري جيو كليا ninkaas intuu niyadu ku hadlukaas arbinnaan iibiyo laga ma yaabaa inay isagana heshiisin dhaxmaro labadiina waxa tiin rag waaweyn oo ganacsata waana la socotaan dhamaantood waxa leenahay hal cadaw kaasoo ah ciidamada dambaarista maalmahan dambana dabagal xoogin ayay nagu hayaan dantana waxay nagu jirtaa inaan gacmaha isqabsano okay waxba kama qabo haddii sidaas tahay haye Khalid adigana okay aniga sidoo kale waxba kama qabo وكاس أنيق أنت سكرية أيان إذن كربي حتى أنا أنك وذا حضرنا خوله هنا جناحسي هي ستة أنا أكل فرد دامن لهين واحد جري عيدا معصب أولاده بريد دواكلكا عيدا ما زن هدر تامح يكون سمقيين ستة أوجوج لهين أنا جناحسي جينا واحد وقتين الله يرزق إني أغلق خاين هلي سكويين مركوينا كتحضرنا ذات كاس هي هذا كاس ما حد كله ذهنا وعيدا كاسونكا هذه أفارين سوكران هل أيه أودرينا مركزنا مجري دونت أسكيري دنبو أفارينا سوكرا ورسوغبل ورسوغبل شاكذا عيدن كاد أركيسا ما أهن وحفظوت مانا لقود قديكرو وهايو حد الشاكا إيناك قبان مانا جرت عدين إيناكو هيان مركز واحد أوقاتنا هدي أن فرق عنه إينا عدين لقو هيلاي مركزنا أوقات جيالك إيان ستوس بتقينا حد أنك وينا كورسيقنا ويرر كودا إدي منسيمو نكسنا إينا قرتقينا باريتان كودا aniga sidax maani kadib badacaya isla dugaysa marna bu mudunaa badacadeedana ay ka qasarta ama gacanta booliska ay gasho mar walba ciidankeen way inay fijignaadaan si ay u hortagaan ciidamada dambaarista aniga marna hoos aan qabanayn wax adeena inaan ku reebno ala kulli hal qofal baas ilaaliya marka xigta aan kulmeenna wa inaan ku kulmin meel public ah okay waan baxayaa saaxiibeyal maalin wanaagsan براني وانسي بحايا وينو مركلت اوكي صاحب اني انا وعيد كتب ايام بحايا
adiga sibaad ii eegaysa aqoon meed ii leedahay adiga ayaan kaa helay sidaas ayaan ku fiirinayay haddii aad ka xumaatay iga raali noqo okay aniga dhib mu arkin adiga waxaad tahay gabar qurux badan sidaa daradeed ayaan kuu soo aaday oo isku dhahay way ku eegaysaa okay dhib ma lahan mis baran karnaa hadda okay waan isbara karnaa magacaygu waa daadir anigana nabiila barasho wanaagsan jibis ayaan deganahay halkan dalxiis ayaan u imaaday waaw waa arrin wanaagsan rag ayaan ku lalan lahaa haddana wuu ii dhammaaday nambarkayga ayaan kuu reebayaa ila soo xiriir haddana waan sii baxayaa taliya waxa kula hadlaya waa samir anii nabiilo hadda ayaan howlgalkii ka soo dhammaanay nimanka la yidhaahdo daadir iyo khaalidna waxaa kaloo la shaqeeyay nin kaloo la yidhaahdo abshir oo isna burcad galaa waxaan kaloo ku hayaa arrin kale dhawaan raggaas waxaa usoo digi doonta badeeco badeecadaasna waxaan filaya inay la wareegi doonaan khaalid iyo daadir marka arrintaas ayaa loo baahan yahay siduu u dhaqsiyaad badan lama wato dhanka kale nabiile iyo daadir way isbarteen hadda kadibna howsha waa ay sii fududaanaysaa ee hadda maxaan ku dhaqaaqnaa oo qorshaha ii sheeg okay gudo shaqo wanaagsanaad qabateen haddana nabiilo hadda ay maqleen ninkaas sida u dhaqsiyaa badan waa inay kulanlan yeelan soo warcad maaha adigana waa inaad raggaas weerarta
طالي مين مقشع؟ ها واقو معلا إما نبات قبطها ها هاي عاوي إنك أما سيسكنيني ها وانسي واياي سفتويرك كجير فلاشك كمبيوتر كيسة كشم أوكي وايا طالي وانسمي محاكلي مركات انتاس قبطة ستوس وصو إنستالقاري سفتوير أوكي أنا وحافل أنا هوشي قبط نوك كوت كماشا كو قرر إيشاء هاي هاي طواني أفر طواني اللابو صدن صدن إيكو صدن إيكو واي يا حقود جوب حد أنا وحاد سميسا أديغو واح أبسي أموجين ستوس أقولو أغسان تالي فولد رضور نايفر من كان مرور هل عندنا نايق بالبال اوكي يس تحدك عندنا يكون جيران وحوال كاب بمعلمان عيدن كدم بارست وحي نوغوها يندب قلقات وفربزن عدهين نوغي نغيهلين اوات ارغتي قبرده يسو درين اني هو قولي ستي هلنتي حوقتي انو خرصونت عوشة سديه بلابين وحبنك مقادي كران عده ما هسو ادينا وانكسو علم دونا سدو لغسيه بادن ان شاء الله وهي فان صاحب هادو اينا حوغا جوجنا قناعسيقان سي ايسان ايقا قعانتي انو قدي وايهي لكن سي بديعادة لو ماني كدب ايسو دقيسا مانا رو بديعادة واحد نباتا اني ايقسو قارتو عديقنا العقتي دي صدق لقصيها بدن وانات ايقسو ديارسا مي فانتينا صاحب طاسا كعب سنين صاحب خالد نيك حابو دوي كدمات اني حتى سسيله تاعي انا كان صصا أنا جود إجابة بعدين، بس أقول هذا شرعي كأنتي سكمل بتبادل دون طعم. عليك أيه نفس هذا خلق لكم جرتها مركز بدنا لا هذا شرعي أيه كأنتكم كل جاي. وحتى دقن عند أنتي سوقين. حتى هذه أت أنا جيت شان. يسك الأيا وطب أصوب حد دون أو إذن باب إن دون. مهمة تال أيا أه. عليك نفس هذا مركز بتبادل سكرتا. بس كأنتي أنا يتكود من إيسا. مستر دادر. لا ما بحنا إني كان ناندلنا. واي واحد كده جنينا وطلي أنكوس عشان لهن. ما عديمة عينك أنا قاتين. ريا كرسا في روريا إذن كسيدا دونتان إيقراع بلسلق مياو إن تكبد باتاق عانت دولده وريا وليكي مارك ننكا أدك هدى أيان وعيا تلياهاك سي أوفي لاشا نايقا ديب نوسو علي نفتا إيقا قو إيسو ميهي ميهي ليسان عدين آموس وريا تلي مي مغشا الماهاك فوق تضايا باتي متكمدن هدى أيان قعانتكو هيا هديات فيلاشا نوسو علي ويسو بقوس الأول أخسيها بدنا إننا كدير دون إنكا
aryaada ninkaas xabba gaarsiin ma kartaan ogaada ninkaas hadii aad wax gaarsiidan inaad iga baxsan doon oo aan ka wayn kaga siyaa wariyatali anii cidna kama naxno cidna uma naxno cidna nagama dambayso dilkan waa caadisanay cidii waddadeen soo gashana dunida ma sii sarnaanayso waa difaantan filaa marka waxaa kuran caddeymaha naga isdoon inaa baabi'isid adiga waa haddii aad rabto ninkaan noloshiisa haddaba mid ogow ciidanka dambibaarista mar walba waxay heegan u jiraan in ay difaacaan shacabka soomaaliya cidinkana waxaad tihiin cadowga uu leeyahay dalka lagamana yaabo wax walbaad samaysaan caddeyntaa in ka haya inaan baabi'ino haye tali adiga aad ayaa umad adag tahay haye khaalid aamus wariyaha miyi maqashaana amarkeena waa inaad qaadataa taliyaaga alaha shaa haddii aragto nafsadaada inay badbaaday wariga hor leexo haddii aad karti leedaa bistoolad waad daysataay madaxgaiga dhufo haddii kalkhaalid igala kor tag wariyaha taliyaag nacaskaa hadalka ugu dambeeya ayaan ku dhahayaa caddaynta ama cunugan xunka ah mid dooran nafsadiisa xabba kuma samayn kartaan haddaba ogaada wariyaha taliye ilaa iyo saddex ayaan kuu tiranayaa haddii aad go'aankaaga bedeli weyso oo ay ku dhacday saddexdaas ninkan waa ay u dhammaatay Two. Hal jahanis ayaa kuu haray one sharciga kama baxsan doontaan haddaba ogaada Noor, run ahaantii muddadan kala maqneen aad ayaan kuugu xiisa gacalayso ma ogid. Anigaba sidoo kale run ahaantii waxaan dareemay cidlo fara badan. Adiga noloshaada hadda maxaa qorshaysayne? Inaan guursado miyaad aad u tahayne? May saas kama wadin, laakiin howlo kale ma qabatay sidaa jaamacad u dhammaysay. Taada oo kale riski ma soo galaane? May hawshan kulama rabi inaad soo gasho. Nabiila sidaad adiga iigu cabsanay sidoo kale ayaan anaga kugu baqayaa soo ma ogid. Waan ogahay laakiin hawshan riskigeedu waa iska soo afjarmi doonaa. Hadda maalin hore askari adinkii idinka mid ayaa la dilay marka adiga ilaa kaga xigsanaysa miyaan sugaa. War halkan jecel ayaa ka dhacaya war Khaalid. Qoftan waaba qof aan caadi ahayn aniga ayay qiyaanaysaa weliba feelashayda dhacaysaa nin kalena jecel ayay la matalaysaa gabare sheekada beenta meeshaan ku haysid way soo afjarantay hadda waa inaad ka fikirtaa sidaad ku badbaadi lahayd warniyo sida wax u wadaa dadkan si umujeeda inay yihiin lamaan isjecel weliba isku nuuraay maxaa waaye waxaad ka sheekaynayso nafteeda miyay u haysaa jaanis badbaadadeeda waan ujeedaa balse runtaa waxay tahay waddada samiir aan marsiinay aydan inaan marsiinayn oo aysan marnaba naga badbaadi doonin maxaa dhacay indhahaada wax cabsiya kama muuqdaan ma waxay kula tahay anaga nafsadaada inay naga badbaadayso waa ballan markii aad noqoto qofkii labaad aan ka dilnay ciidankiina in taliyaaga dhaqsi uu ku yimaado weliba asagoo cabsi fara badan ay ka muuqato uf adinka burcad ayaatiin waadan dhimanaysaan la socda adiga hawshaa way kaa weyn tahay ha ka hadlin haye nabiila maxaa dhacay geerida hortaada taala kama baqaysid miya adiga aniga waan ogaa labadiin inaa imaanaysaan balse lama baahna inaa imaataan hub la'aan adigoo keliya miyaa kuu soo qaadanaa isi taliyahayga ayaa imaanaya dibnaanaha gacanta nagu dhigaayo afkaaga caana dooro lagu qabay taliyahayda imaaha mugaasna gacantoodan ku dhiga mugdheexa sharciga waa ka badbaadeed laakiin maantaan gacantan ku haya waa maalintaa soo af jarmi lahaydeen horyaan idinkugu sheegay inaad mar un gacanta soo geli doontaan aryaada xadla rogtaan maaha gacmaha kor u taaga adna xad ii firiya qandha erid xuna gacmaha kor u taag soo xasuusta kabtan samiir horey wuxuu idinkuugu sheegay maalin maalmaha ka mid inaad soo geli doontaan gacanta ciidanka maantana waad soo gasheen haye ma soconaa